habeen wanaagsan ikhtiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha tube aad ka daawanaysaan qodobixiisa badan ayaa laab idin kugu soo gudbinaa fiidnimadana qodobada aan idin kugu heyno waxaa ka mid ah Man United oo isdhiibtay isla markaana Pogba oo safkooda ku hooleelaya xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ka qaybgali doona koobka UEFA Champions League oo la soo saaray nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo xidiga kamadiga kubadda cagta ee Liverpool oo heshiis iyadoo ka saxaytay mid ka mid ah xidigaha daayaradeeda Cristiano oo khilaafay ninka lagu magacaabo Lionel Messi intani waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roonda wadayaal ku soo dhawaada wararkaas oo dhameystiran daawadahan u jecelnahayo haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha tube fadlan furo gambaleelka digniinta re haddii uusan kugu furnayn waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toosa channelkaad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeena xiisaha leh hadbaad ugu mahadsantihiin laacibka kooxda kubadda cagta Juventus ninka la yiraahdo Cristiano Ronaldo ayaa isagu wuxuu sheegay inayna meelna iska soo galaynin marka laga hadlayo iscaasilada iyo weliba arrinta ku saabsan da'da 35 jirkan ayaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Juventus xilliyareedkiisa labaad isagu inuu la qaadanayo weliba wuxuu u arkayaa 40 sano ilaa aan ka gaaray wuxuu leeyahay anigu waan sii waday karaya oo dhalinyaro soo ma rabtaan habeen kasto igu imaada gool laakiin afartan jirkii uu ka soo aniga garoomada kama dhamaanayo buu leeyahay ninka Ronaldo ayaa 19 gool xilliyareedkan sii maraya mar qura ayuu sidii saaruq oo kale wixii loogu yiri saaruq Madeira waa kaayo ninkan ayaa la tilmaamaya 10 gool in kooxdiisa uu dhaliyay 70-dankii kulan ee markaasi Pionier isagu u ciyaaray Real Madrid ayuu ka yimid ninkan marka football Italia ayuu la hadlay isagu waxa uu yiri marka uu ka hadlay arinta ku saabsan kubada cagta iyo waliba hadii ninkan jirkiisa uu kor imaanayo wuxuu yiri jirkaygu marka la fiiriyo wax dhibaato ah kama jirto buu yiri waxaan dareemayaa xaaladeedu caadi inay tahay marka la fiiriyo muhiimadu waxay tahay in anigu ilaa iyo 40 sano aan ciyaari karayo kubada cagta laakiin arinta igu muhiimsan waa marka la eego inaan helo dhiirigelin marka wuxuu leeyahay anigu waxay noqonaysaa sheekada mid markaasi ilaa iyo 40 sano aan ciyaari karo bal marba hadaan haysto dhiirigelin siyaasad daraadeed wax walwala anigu ima hayo leeyahay hadda koor waxaa jirtay Lionel Messi isagu inuu ka hadlay waxyaabaha uu sameen jiray markii uu yaraa sidii computer oo kale marka dadka uga dhaxbixi jiray ninka isaguna waa balaayo kale oo aad markaasi aan tabar loo helin labada oday marka nadiga kubada cagta Juventus midka uu ciyaaray midka kale ee kooxda kubada cagta ee Barcelona labaduba waa laba xidig oo cajiib ah oo adag tahay in iyagu kale kubada cagta ay soo maraan wuxuu yiri Messi oo hore u hadlay duruf ayaa jirta waxa kamaysa mararka qaar ki jirkaaga yiri waxay ku diideysaa in wixii maskaxdaada ku jiray aad adiga fulisid oo markaasi jirkaaga ma fulinayaa ayuu leeyahay isaguna markan laga hadlayay wixii uu sameen jiray isbabadhigooday waliba waxa uu maanta sameynayaa wali waqti waxa leeyahay ninka waqti cusub ayuu haystaayo kooxda kubada cagta ee Barcelona uu kula guuleysan karo waxyaabo badan maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona oo saacadii la soo dhaafay iyagu ku jiray khalkhal dhanka maamulka ayaa waxa leeyahay khilaafkoodii kadib gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Josep Maria Bartomeu wax niyada uma hayo in xilka uu ka qaado ninka la yiraahdo Erik Abidal saacadii la soo dhaafay shabakada dhowra oo Spain ka soo baxay ayaa waxay ku doodayeen Abidal in kursigiisii ay u dhamaatay markaa waxa la yiri ma waxaad isku dhacdeen Messi ma ninkii ugu xoognaa kooxda isku dhacdeen Allah ku aruriyay laakiin hadda jirada la yiraahdo Sport 3 iyo mid kale ee Sport waxay labaduba ku waramayaan Josep Maria Bartomeu in wax niyada uusan u haynin marka la eego ninka caanka Abidal in booska uu ka ceyriyo kadib markii qolka labiska iyo waliba arinta Messi ay isugu dhaceen sidoo kale Bartomeu ayaa la tilmaamaya in uu doonayo inuu muurta xaliyo isla markaana sheekadu maslaxadiisa uu ka dhigo uu dejiyo xaaladda haddaba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa isaguba mushkilad kale ku dhex jiro ololaha doorashada ku soo foole waxa uu doonayaa sheekada inuu qaboojiyo oo aysan wada kala qabsan Diego Costa laacibka kooxda kubadda cagta Athletic Madrid Roxy Blancos ninkan waa soo laabtay ka hor kulanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool baa lagu leeyahay Champions League odagii Costa ahaa waxa lagu arkay tababarka nadii kubadda cagta Liverpool Costa iyo kuwa kale iyo waxa waa masalan wax dhici doona horta kubadda cagta wax ka dhici doona lama garanayo laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee Liverpool sanadkan hadda kuwii waaweynaaba Ilaahay uguma soo adiyaa sidaasi ma aragtay leh laakiin Liverpool iyo Atletico
marka uu waxa la leeyahay Atletico waxa uu soo noqonayaa Diego Costa Carrasco way kansadeen marka xaalkoodu malaha uu ka qurux badnaan doona sidii hore u ahay inkastoo dhaawac isagu muddo uu ka maqnaa isla markaana nadii kubada cagta Liverpool ayuu wareeg 16 ku wajihi doona lama ogeyn uu ciyaari doono in kale laakiin hadana waxa la leeyahay ninkan isagu wuxuu ku soo laabtay tababarka markaasi iyadoona nadiga Rocky Blancos ay doonayso 3 bil kadib in ay ku dagaalanto aas waxay ku warameysa nadii kubada cagta markaasi Atletico ninka uu ciyaara si dabiici ah ayuu u tababartay markii uu soo laabtay waa leeyahay sidoo kale Koke ayaa leeyahay ninkan kooxda kubadda cagta ee iyada Atletico Madrid muddo way doonaysay maaragtay heshiis safkooda sidoo kale Jimenez ayaa tababarka markaas isaguna ku soo laabtay laakiin hadana waxa leeyahay nooma dhanka virus ku aadan hargab ayuu uga maqnaayo tababarka nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxa leeyahay bayaan rasmi ah soo saartay ayay si cad ugu sheegtay Tom Hill xidiga la yiraahdo heshiis caalami ah inuu saxay isla markaana heshiiskiisa ugu horeeya isagoo 17 jir ayuu qalinka ku doogaya akadeemiyada Liverpool ayaa la timaamaya 6 bilood ee la soo dhaafay in ninkan uu ku biiray kor isla markaana la qiimeeyay 6 bilood waxa leeyahay wuxuu ku muteystay heshiis in la sii canugan isla markaana rasmi ayaa looga dhigayo waliba waxa lagu darayaa kooxda 23 jirada isla markaana bayaan iyada la soo saaray ayaa lagu sheegay ninkan isagu heshiiskiisa ugu horeeya caalami mihan isagoo weel inkastoo aan la shaacin tafaasiil ku saabsan heshiiskiisa sida mushaarkiisa iyo waxyaabo kale waa dambeed midig sidoo kale waa kubad abuure cajiib ah xidigan dad yar 23 jirada weli waxa lagu leeyahay 20 kiisa kulan isagu xileereedkan uu ciyaaray waxa lagu leeyahay 7 goolna waa uu dhaliyay sidoo kale waxa la tilmaamayaa in 3 kale oo caawin uu sameeyay marka canugan ilmihii waa weynaaba tabar loo haynin kuwa yarmaniyaad soo wadin Liverpool nadiga kubadda cagta Barcelona xidigii ay doonaysay baa lagu leeyahay waxa la tilmaamaya inuu dhaawacmay Barcelona qaanun baa u fasaxaya isagoo markaa suuqa ka xiran yahay in nadiga kubadda cagta Barcelona in markaasi ay soo qaataan weeriyahan hadaba maalmihii ugu dambeeyay weeriyahan dhowr ayay eegay laakiin hadana xidiga nadiga kubadda cagta ee Getafe ninka la yiraahdo Angel Rodriguez ayay doonayaan inay ku beddeshaan Uthman Dembele Uthmankii la isku halaynay isla markaana laha Uthmano wax badan baad adiga qaban doonta xaalku waa toosin doonta laakiin ninkii dhamaa waa dhaawacmayba ninkii maaragtay la isku haleenay isagu waa u dhaawacmay laakiin maamulku ayaa la tilmaamaya hadda inay doonayaan in xiriirka Reef ay ka faa'iideystaan isla markaana weeriyahan kale ay helaan inkastoo aan loogeyn qiimaha markaasi la hadda ay u diyaarsadeen laakiin maalmaha soo aadan ay kala cadeyn doonaan nadiga kubadda cagta Real Madridna war farxad la ayaa u soo yeerayo waxa la leeyahay ninka la yiraahdo Marco Asensio waxa uu ku dhow yahay isagu in suurtagal ay tahay lagu arko garoomada dhamaadka bisha Febraayo ilaa iyo bisha kale ee Maarso bilowgeeda ninkan ayaa la tilmaamaya isagu inuu bilaabay inuu kubadda taabto isla markaana ninkan ayaa waxa uu ku dadaalaya in uu isagu ka qayb noqdo sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan inuu qayb ka yahay xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Champions League marba hadii Champions League marka ninkan in la filay lagu soo daro waxay noqonaysaa marka kooxda kubadda cagta ee malakii ninkan inuu ku dhow yahay isagu markaasi garoomada kubadda cagta inuu isagu ku soo noqdo hadaba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa hore waxa uu caafimaaday xidigeeda Eden Hazard isla markaana u diyaaray kulamada waxana tan ay ka dhiganeysaa in nadiga kubadda cagta Real Madrid xidigeeda oo idil ay heli doonto nadiga kubadda cagta Bayern Munichna wararka waxay tilmaamayaan ninka la yiraahdo Leroy Sané laabka kooxda kubadda cagta Manchester City iyadoo inay sugayaan isla markaana City ayaa leeyahay xidiga isagu ciyaara wili wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester City inkastoo Pep Guardiola uu sheegay xidigan inuu san meelna uga socon isla markaana uu doonayo inuu sii joogo haddana wararka qaar waxay tilmaamayaan wili inuu doonayo xidigan inuu baxo iyadoo wararkii ugu dambeeyay ee warbaahinta dalka Ingiriiska ay qoreen ay sheegayo ninkan dhamaadka xilareedka kadib waqti kale kuma sii lumin doono wuxuu doonayaa inuu ka caaro halkaas isla markaana kubadda dalkiisa waawiyo nadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo waliba nadiga kale dhowr ayaa iganayay walow Bayern dalabkii ugu weyn iyadoo ay diyaar lahayd inay bixiso isla markaana xidigan safkooda ay keento nadiga kubadda cagta Manchester United xidiga u wareegay ee Galo ayaa waxa lagu leeyahay diyaar waxa uu ahaa ninkan isagu wax walba inuu sameeyo safka kooxda kubadda cagta United ninkan lacag waali ayuu ka qaadan jiray kooxda Shanghai isla markaana waxa leeyahay lacagaha mushaaraadkiisu wuxuu u jaray sidii kooxda kubadda cagta Manchester United safkeeda uga mid noqon lahaa waxa ay ahayd riyo aan la heli karin isla markaana xidigan uu ku riyoonay marba wuxuu leeyahay riyadeedu 30 jirkii igu timid 3 jirkii iyo 13 jirkii labaduba ay seegtay 30 jirka ma i dhaafayso buu leeyahay isla markaana ninkan waxa uu jiray mushaaraadkiisu 300 oo kun ganiga saliinka todobaadkii meel uu ka qaadan jiray ayuu ka soo tagay baa lagu leeyahay wuxuuna ogolaaday kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Manchester United in safkeeda marka uu isagu ka mid noqdo isla markaana 100 kun kaliya uu isagu ka qaato hadaba nadiga kubadda cagta iyadu markaas Manchester maalmaha soo aadan ku dagaalgali doonta xidiga Solskjaer wuxuu noqonayaa heshiiskiisa shanaad isla markaana safkiisa uu keeno kadib markii Bruno Fernandes oo isaguna dhawaan kooxda kubadda cagta United uu ku biiray
ليفربول waxaa la soo saaray xiddigaha Champions League xiddigaha Champions League kooxda kubadda cagta Liverpool uga qayb galaya liiskoodi waa la helay isla markaana xiddiga dhowr ayaa la tilmaamaya in liiskan ay ku jiri doonaan nadii kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamay in si rasmi ah u gudbisa liiska koobka UEFA Champions League uga qayb gali doona nadiga haysta koobka UEFA Champions League isla markaana boqorada Europe iyo waliba tan caalamka waxay ku guuleysatay koobka nadiyada dunida iyo waliba kan kale Champions League sidaas ayaa meesha ugu sareysa nadiyada ee Cali Masarka lagu boqorayo iyaga meesha ugu sareysa ka fadhida sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya in markan xidiga dhowr ay matali doonaan tusaale waxa ku jira Alisson Becker Adrian Nkleraad iyo waliba Andy Lonergan Nkleraad ee Klaher inta waxay yihiin goolhayaal ninka la yiraahdo Yasser oo qaybta labaad Williams oo kale isagu waa qaybta labaad Arnold isagu waa la tilmaamaya isaguna daayiradinu kamid laakiin hadana kooxdu weyn isagu ku jiro Luis Adams iyo waliba Matip lagu daray Andy Robertson iyo Joel Matip iyo waliba xidiga kale lagu daray caanka ee Joe Gomez iyo Van Dijk Lovren tuu waa difaaciyo waxa lagu leeyahay xidigaha Elliot Harvey Jones ninka la yiraahdo Shaqiri iyo waliba Lallana Chamberlain ninka la yiraahdo Henderson lagu daray Keita waa sax sidoo kale James Miller lagu daray Wijnaldum Fabinho waa qad dhexe intu waxa noqonayaan kuwa qad ka dhex u dagaalami doona Origi ninka la yiraahdo Minamino ninka kale caanka Mohamed Salah Sadio Mane ee Robert Firmino MSF ayaa la tilmaamay inay ku dagaal gali doonaan Unitedna waa is dhiibtay waxa lagu leeyahay si rasmi ah ay gacanta uga taagtay Paul Pogba isla markaana ninkan gibi ahaanba safkoodu isaga tagi doonaa ninka 2016 milyan oo euro ay kula soo wareegeen 5 sano halkan uu ku qaatay waxa lagu leeyahay waa reer ayuu ka qaaday xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United uma qurux badna isla markaana ninkan kooxdu wuxuu kula guuleystay koob maxalli ah laakiin koobkii la doonayay horyaalkii wali waxyaabo la doonayay ma keen Fabio Baratici maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo waliba tobar ee Mauricio Sarri ayaa si weyn u doonaya Paul in lagu soo celiyo magaalada Torino isla markaana Manchester United uu isagu dhabarka jeediyo ninkan hadaba markii waxay noqonaysaa mashruuciisa naadiga Manchester in gibi aanba fashil uu ku soo dhamaadayo marka eedaasi waxay noqonaysaa marka laacibku miyuu isaga xamilaya mise maamulka ayaa xamili doona hadaba naadiga kubadda cagta Juventus wararka qaar waxay tilmaamayaan in Zinedine Zidane uu si weyn u jecel yahay laakiin hadana kooxda kubadda cagta Real Madrid miyay heli doontaa mise wali calaamad su'aal ayaa saaran dagaalka 100 milyanahana waa uu sii soconayaa baa leeyahay Chado Sancho waxa ku dagaalami doona Manchester United iyo waliba naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea kadib markii naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Dortmund ay sheegtay dalab inuu san jiray ilaa hadda isla markaana ay labada naadi ay soo gudbiyeen hadda waxa leeyahay Frank Lampard iyo Solskjaer mid kasta wuxuu isu diyaarinayaa sidii 100 milyan gacanta ugu dhiglaa isla markaana ninkan Chado Sancho naadiga isla markaasi mid kasta uu ku xoojin lahaa ninkan ayaa la tilmaamay 19 jirkan ruuxi rekordaha inuu burburinayo hadaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa xiddiga Ingiriiska mohibta safkeeda inay keento isla markaana plus iyadu waxay doonayaan xiddigaasi midig in dhinacooda markaas ay ku adkeeyaan odagii Willian ahaa waa sii duqoobaya marka dhinaca midig waxaa la tilmaamay Chado in la helo halka Blue lagu saaro oodi isagu qayb ninka labaad uu noqdo marka naadiga kubadda cagta Blue sida doonaysa ha ka tagin United iyaguna waxay doonayaan in markaas Rashford ninka Sancho Bruno Fernandes oo wariyaan gadaashiisa afka hore oo markaas ay gaala markaas way ku dagaalami doonaan sanadka dambe xitaa wariyaan kale ayay doonan doonaan baa lagu leeyahay marka labada naadi dagaal bay ku jiraano midba midka kale waxay doonaysaa safkeed inay ka hesho xidigan warkeenii waa naga inta